hay'adda maareynta horumarinta dalka ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay dood ku saabsan istaraatiijiyadda dhammaystirka geeddi-socodka dib u eegista dastuurka iyo dimuqraadiyeynta dalka iyo sidoo kale hirgelinta heshiiska siyaasadeed ee ka soo baxay golaha wadatashiga qaranka ee hanaanka doorashooyinka dalka madaxaan oo ahayd 16-aad oo qabatay hay'adda mine ayaa waxa ka soo qayb galay wasiirro xilbanaan ka tirsan labada gole ee baarlamaanka gobolka Banaadir iyo xubno ka socda bulshada rayidka qaar ka mid ah xubnaha labada aqal iyo gobolka Banaadir ayaa madaxa ku soo bandhigay baahida loo qabo dhimaysirka dastuurka si dalka hore ugu sii socdo xilligii waxa la soo bilaabay qadiija dowladda ka tirsan madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf ayaa daraafkiisa bilowgiisa la bilaabay waxaa maaragtay uu soo dhammaaday xilligii madaxweyne Shariif oo wax xusuusitaan garowowan iyo garowatu marka dowlad hore oo bilowday waxay ahayd dowladdii 2012-kii ayaa loo bilaabay in guddiyo loo sameeyo dib u eegis lagu sameeyo markaasay soo bilaabatay baarlamaanka 9-aad waxaa sidoo kale 2012-kii 2016-kii ilaa 2022-kii ayaana ka shaqeynaya baarlamaanka 10-aad iyo dowladdii markaas waa garan kartaa marka intaasoo juhdi iyo waqti ayadoo la gelinayo ayaa haddana aan lagu guuleysanin oo uu maaragtay socon waayo marka waa inaan isweydiinaa maxay tahay caqabada hortaagan ee u dhammaan la'yahay dib u eegista dastuurka waxaan aaminsanahay in dastuurku uu yahay living document mar walba oo loo garto in wax laga bedelo wax laga bedeli karo mar walba oo lagu qanci waayo sida uu waxu nidaaminayo in ay furan tahay in la nidaamiyo marka mar walba la tadawuriyo oo wax laga bedelo anaguna tii baan diyaar la nahay waanan u haysanaa waan leeyahay hadda waqtigii ugu habboonaa sababtoo ah baarlamaanada hore waxay ku shaqeeyeen mar aanu ku jirin dastuurka dib eegistiisa ama qoristiisa priorities-ka ay markaa dowladii ka horreeyay lahaayeen wasaaradda arrimaha gudaha markaad fiiriso go'aanka NCC-da howlo waaweyn ayaa ku hor yaallo oo wasaaradda la rabay inay ka shaqeyso ay ka mid tahay shardi qaarkood kii doorashada kii lagu dhisa guddigii doorashada saas oo kale iyo midkii axsaabta sharciyadaasoon la marsiin hanaankii loogu talagalay oo la dhammaystirin farsamo ahaan aad ay u adag tahay in la fuliyo go'aanka la gaaray codka su-aasheeda marka waxay tahay waqtiga la haysto ee hadda ka nugu dhowleeda doorashada dowladaha hoose waxay dhacaysaa 3 June 2024 oo micnaheedu tahay 1 sano ayaa halkaas ka harsan wasaaraddu ilaa xadkeenba soofa intay gaartay inoo sheegi kartaa timelines ay dhihi karto bisha iyo bisha ku xigtay waxaan geeneynaa golaha ee golayaasha loogu talagalay sharciyada ma jiraan horta taas wasaaradda arrimaha weydiiyo cabdullaahi xaamed gudoomiyaha hay'adda mine ayaa sheegay in doodan ay tahay sidii hay'adaha dowladda ay wala shaqeyn lahaayeen geeddi socodka dhammaystirka dastuurka si loo gaaro hirgelinta heshiiska siyaasadeed ee golaha wadatashi qaranka oo ah Soomaali oo nabadoon oo xasiloon waxaa maanta aan nasiib u yeelanay inaan qabno madashii taxanayaashii ay mine qaban jirtay kiisii 16-aad aan isugu yeernay wasiiro xildhibaano senatorial iyo qaybaha kala duwan ee bulshada guddiga dib u eegista dastuurka iyo baarlamaanka labadiis aqal ee u qaabilsan korjoogteynta dastuurka waxaa laga wada hadlayay aan door bidnay in laga wada hadlo horumarinta dastuurka iyo dhammaystirkiisa iyo caqabadahan haysta waxaa kaloo kasii muhiimsanaa in ay dadkii madasha ka soo qaybgalay iyo siyaasiyiintii ay ka wada hadlaan ama dadkii shacabka ay fursad u yeeshaan inay su-aalo ka weydiiyaan qodobadii maalin dhowe 27-kii May ka soo baxay madasha wadatashiga qaran ee madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu hoggaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdixakiin Xasan Ashkir iyo wasiirka haweenka iyo xuquuqulisaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye ayaa ka hadlay shaqooyinka culus ee horyaalla fulinta howlaha dastuurka iyo hirgelinta heshiiska doorashooyinka dalka sidaan ka warqabno dastuurkeena ku meel gaarka ah wuxuu farayaa oo inoo sheegayaa in qofka Soomaaliyeed uu xaq u leeyahay in uu ra'yi matalaadiisa siyaasiga uu yeesho xukuumadda iyo shacabkana iyo siyaasad xukuumadda iyo siyaasadana waxa ka dhaxeeya waa shacabka waa contract iyo heshiis siyaasadeed oo ay mudan tahay qof walba halka uu joogay loogu geeyo marka madasha qaran in ay go'aan ku gaadho
oo ay la timaado aragti siyaasadeed oo oranaysa in dadkii lagu celiyo siyaasadii iyo go'aanadii siyaasadeed runtii waa arrin mudan in la bogaadiyo cutubka koobaad qodobka saddexaad farqadii shanaad ayaan ku leenahay haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed dhinac kale hadday haweenka tahay hadday caruurta tahay iyo hadday dadka baahiyaha gaarka ah qabatay hadday tahay guud ahaan xuquuqda aadanaha na cutubka labaad ayaan ka qabnaa cutubka koobaad marka waa artikalka koobaad 1-9 cutubka labaadna waa 10-42 taasaan marka abaabulkeeda wadnaa abdiqaadir shacab warbaahinta qaranka muqdisho